مقالات مقدسة سيدي عدد كيلو جود حد ليا مقالات مقدسة أمن الدرج سيدي كجترتا مقالات مقدسة دبعت سيدي كجسعتا مركز مركز إن لوج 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 استفادة إن مارتي أيضا وح لقى بوح حاصلا إن هذا اللي يراه شنصر هلا قصي يدقو وح وي وانكي أنت هلك تشوني دبرك الله صاري أنت قاعد وياي يري مثل بعد يقدره إنك فيان روس إسكالها ويديون إذا هتلكم حاول يسوي ده دخل عن كل سنة وياي dagaalaha marka dadkii dhaqaale heli kara ay ka dhisanay dadku ay ka wax qabsanay ma ahan ee rubahaantii ee qofka Soomaalida uma badna Soomaalidu inay dib uga noqoto wixii xun oo ay markaas qofku uu ku koo waa ku sii inda adeegan oo geesinimay u haystaan dadka Soomaalida waxyaalaha caalamka kaga bedeleen waxa kamida wax xun qofku markuu sameeynaayo hadii lagu qaylisho wuxuu yiraahdaa go'aankayga kama noqdo go'aanka aan laga noqono kaas ma ahan wuxuu haday keenayaan wixii aad gacanta ku haydi inay baabiinayaan وحوي وواجب إن أتكن نقطة مركز تاسو حن قبعة إنه هدير بعدين تاس وعب صدى وكن نقطة سد لا إيش شيء إلا أنك وقت هذا السياسيون هو حفر بدن كورق قبعة وح أرين تاس لودي بقدوميها برلمان كأسرع اللي ركسوا شقة أسرعنا هدير وحوي برلمان كورا ودكت هو إنه إسكسي وده شوغان ما دام برشة صدى رتاي سجرون غف والباب العقد يشيلن كيسكويب هذا وسيء والعق وبحيوك كجرئيسه laba sano kale in loogu daro saddex sano kale loogu daro afar sano kale loogu daro baarlamaanka waa iska wada raba taasana abuureysa kalsooni darada dadku qabaan midaas saldhig u ah midaas marka dadku ka sii tashanayaan ka bacdina waxa fashilmaya inay wixiiba sii shaqeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka dad waxaan warabay wuxuu ku yiri maadaama siyaasadu loo baahan yahay inaad xanta dhageysato qofka siyaasiga ah markaas uu maartay tadawr isagu wax ku gaar isleeyahay ama oo dhib bulshada u keenay waxaan la soconaa eedaas ina gudoomiyaha baarlamaanka lala wadaagi doonin asagu inuu eedaas xambaarsanayo oo asagu ka shaqeynayo in bulshadu ma fahamtay in waxaanu ay burburaan waayo madaxweynuhu bari buu iska yeelayaa wuxuu leeyahay asagaa maaragtay wada oo haddeer onaga muddadan kordhinaynaa dowladda waxaan ka dhigaynaa shan sano shan sano haddana hal sano waxaa jira iska joogid la yiraahdo doorashan abaabulayay iyo wax lagu sameeyo marka saas laba sano ku darsashaa oo wax iska noqonaysa aan maaragtay waajib ahayn saas baana maaragtay haddeer sida socota waa sidaas sidoo u dhiibo gudoomiyaha baarlamaanka ugu sheekeeya xildhibaanada uu ku kalsoon yahay waa sida wallahi hortora sideedaba waxa hadii wax socdaan oo wax shaqeynayaan oo tadawr la gaarayo abnina imaanayo dawladdii hore kac sameynayso dhaqaale abuurmayo dalkii kor u soo kacayo waxbay ahaan lahayd oo in wax laga sheego macnaha sooma gasheen meesha oo waxay ahaan wixii lagu heshiiyey inkastoo inaan la taataaban ay ku habboon tahay haddana sibaa loo fakari lahaa laakiin wax sii halaaba maahana wax qurxoonaaday ma jiraan laga soo bilaabo waqtigii cabdullaahi yuusuf meesha ka baxay ee sheekh shariif adigu uun jubbaa laga tegey jidka warshadaha la gaaray ee xoogaa haddana ciidamadu checkpointyaalay meelaha duurarkaa dhigteen wax amniyo hool magaalada muqdisho sidii dadkii loogu dhex dilayaa magaalada muqdisho amni darada sidii kaga jirtaa magaalada muqdisho dhibaatada sidii kaga socotaa markaas marka in lagu sifaado in maaragtay أيضا وح لقى قبل وح حاصل إن هذا اللي يراه شن صار هلا قصي يدقو وح وي وانكي أنت هل كتشوني دبرك الله صاري أنت قاعد وياي يري مثل بعد يقدره ساسة كده جنته مركز سيدا سان واركا وحنا نسنت هنا يسمى كريلا صنيع حبسه وحبسه كريل ميسو دولت الصومالي وح شيء تي لقى صوت لا لعب لا يوسف لا حد ولا جوجو مجالد ومشين يسافر كده horumarka magaalada ka socda iyo dhismayaasha iyo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada wax sameys ku ma wallaahi dadku waxay qabsadeen dadka bulshada waayo shacabku waxay qabsadeen dawlad laguma ammaani karo haddana shacabka waa la socotaa oo meesha haddeer la qarxiyo isla markiiba dadku waa dhisaan marka waxaas dadka qabsaday dawlad u dhistaa ma jiro example hotelka ugu dhow oo haddeer hoteladii la qarxiyay kamid hotelka la dhigi jiray Vienna Rose ugu dhowaa Vienna Rosso ilaa ay haddeer waa dunsan yahay waa sidiisii meelo fara badan oo derbiyaahood dumay waa sidii wali u dunsan yahay wix maartay haddeer waxaan weydiiyey ninka Vienna Rosso iskalahan weydiiyoon inuu hoteelka maxay u dhisan weydi dhaqaale aan ku dhisan waayay buu dhaqaalaha marka dadkii dhaqaale heli kara ay ka dhisanay dadku ay ka wax qabsanay ma ahan horumarkana waxaa keena horta abni rasmi ah oo saldhig leh in la helo dadaa warshada keeni lahaa dalka dadaa beera tabci lahaa waxaan qabaa raashinka
dalkaan u baahan yahay maanta bariiska kor laga keenaa sonkorta kor laga keenaa raashinka la cuno kala waa wax la soo dabada laga soo waalido hadii maanta abni iyo kala dambeyn sax u jiri lahayd waxa soo dhan gudaha lagu tabci lahaa shirkada waxa jira cagaf cagaf iyo keenin lahaa shirkada waxa jira Soomaaliyo inta heshiiye kaluunka meesha hadeer ajnabi ka rarnay raran kaluunka ay ku keenin lahaa waxa soo dhan waxa hortaagan waa abni darada marka abni daradu waxa maartay lama dhigi karo marka dawlad dadka service gareysa waad ogtahay hadda dadka canshuuraha laga qaada daawal lagu ma siiyo laamin abni yahay ku maraan kuma haystaan caafimaad maarata kuma helaan abni kuma haystaan insurance kuma haystaan waxa ay ku helaan canshuurtaas laga qaado oo wax isbedelay ma jiraan waa lacagtii wiilasha inta jidka isbaarada dhigtaan ay dadka xoog ugu qaadayeen oo isan waxba ugu qabanayn la mid lacagahaas dadka laga qaadayo ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعاً دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها